شعبك الصومالية إنك إذن قرنا يا إنك العقا ذي سدح مليون يبر إثيوبيا وهب صوقتي أنا دتكاس إثيوبيا نك جعل قرتاس إذن كإذن تعلى تاس وحوي وسعون وين عرنا ليرا ذا أنا ورا فهم كرماهن نن قارق قعن وضو نن حمالي نن اسم كيمت وسدح دولار صهلي عنشورة لقى جونا يا مال أي كتال أنا ولي ما أركن هذا الأندرات هل كان كسو جيدي بارلمان كورتيسة دول دفضر هالك وحي كوب بحسي قرش إن أي وركي أي ورسو كورساران هاس وجائفة وحدي بعنا ذا كرامة ذا إشرف كوا ذا لما هل كان لقسو جيديو آد أيام أقول حما هاي أرنتاس إن أي دعو لكن شعبك الصومالي دوحة آد أقول ما هتسنتين إن أرنتاس أكفل عليسان مد اللبات waxaan kalo rabaa inaan idin sheego warkii aan daraad inin lahaa Itoobiyaanka midkee weey madka la bixinaayo waad ogeedeen marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darro ah soo daabulay oo dalkaan keenay oo meel u socod ilaa hadda anagu aan wali fahmin dawladana war cad aan wali ka soo saarin oo warka la isu dhiibaayo shacabiga Soomaaliyeed idinka idin gardhiganaya aniga dawladda kuwa Itoobiyaan taageero Itoobiyaan jecel idinka jawaabtaas idinka sugaaya ninkii lacag qaaday 3 milyan iyo bar Itoobiyaan u geeyo hub soo gatay aniga dadkaas Itoobiyaan ninka jecel gartaas idinka idin taala waxaan idinka codsanayaa arintaas inaad ka falcelisaan dalkaan anaga iska leh waana difaacayna waana u taaganahay afkaal rabaa in la qabto laakiin xaqqa inaan sheegno marna kama dhuumanayno ducadiina meeshii laga soo wado in nala ku joojiyaa la rabaa oo inaan hadalna la diido oo nala afduubo waxaasna anaga mar ma yeelayno ducadiina ku meel marayna haddaan u dhimanayna taa xaq waa sheegayna barka ilaahay nagu jeclaanayo intuu qofna jeclaan lahaa anaga waxa noogu muhiimsan inuu ilaahayna jeclaado xaqqa cidka aan kaga dhuumanayna male dalkan waa u dhaaranay ee marka wixii jiran idinku waa ogtihiin wixii kalena waa idin soo gudbinaynaa taageera idin ka fadhina habeen iyo maalin waxba ha naga hagranina waxna idin ka hagranmayno taas waxa weeye waa socon weyn aan ararna la yiraahdaa ani war aan fahmi kara ma ahan nin gaari gacan wado nin xamaali ah nin dhisma ka yimid oo $3 soo helay canshuura laga goynaya meel ay ku taal ani wali ma arkin war aan fahmi karana ma ahan taas shacbiga ayagaaba jooga markii kuleelka uu taabto ka hadli doono wayna banaan bixi doonaan annagana fariintaas dawladdu waa gaarsiinay waana ku celcelinaynaa annaga idinka idin difaacaynaa dulmiga idinka difaacaynaa cadaalad darrada idinka difaacaynaa waxaa noo ballan ah waddankaanoo la qaboobay soomaaliya wada siman tahay nin walba nabad ku naaloonahay sidaasaa noo ballan ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu